soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadii aan ku cusubtay subscribe share goobelka furada oo warkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis ay soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xilibaan mustafa dhuxul 2008 muqdisho waxaa loo dhisay gola deegaan dowladihii ka dambeeyay ayaa burburiyay weerar culus ayuu ku qaaday xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina soo dhaweeyay in gobolka banaadir uu iminka yeesho 13 xilibaan ama senator xilibaan mustafa dhuxul oo ka mid ah baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay maqaamka gobolka banaadir oo labadii bilba ee lasoo dhaafay aad loo hadal hayay islamarkaasina doodo culus ay ka yeesheen xilibaanada mustafa dhuxul ayaa sheegay in 2008 magaalada muqdisho loo dhisay maqaam matala ama gola deegaan waxa uuna sheegay in ay burburiyeen dowladihii ka dambeeyay dowladii xilligaasi jirtay madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh iyo sheekh shariif waa ay ka gaabiyeen ayuu yidhi arrinta muqdisho marka waxaa laga rabaa in madaxweyne farmaajo uu ka faa'iidaysto islamarkaasina uu dhiso si hadhow halkaasi oo loogu xuso in uu ka dambeeyey madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo waa inuu ku dhiiradaa oo u heliyo gobolka banaadir ayuu yidhi mustafa dhuxulow oo ka hadlay doodii shalay ka dhacday baarlamaanka federaalka soomaaliya haddii ay noqoto aqalka sare ama baarlamaanka waxaa aaminsanahay in uu heli karo matalaada ugu badan oo xaqiiq ah arrinta muqdisho nuuc kasta ay tahay waxaan aaminsanahay in muqdisho ay tahay magaalada soomaaliyeed oo sharaf iyo ammaan mudan oo dadka soo dhaweysay ayuu yidhi mustafa dhuxulo oo aada ugu ammaanay dadka reer muqdisho degan waxqabadkooda iyo garab istaagga ay garab istaagayaan kasoo bilow dowladihii madaxweyne aadan cadde ilaa madaxweyne farmaajo islamarkaasna reer muqdisho ay dowladda soomaaliyeed garab istaageen xildhibaan dhuxulo waxa uu hoosta ka xariiqay in mudnaanta iyo horumarka ay gaareen sanadihii lasoo dhaafay dadka soomaaliyeed ay muqdisho iyo dadka degan ay yihiin dadka abaalkaasi lahaa ayna mudan yihiin in loo mahad celiyo dadka reer muqdisho muqdisho yaan loo arkin ayuu yidhi reer keliya waa hooyadii soomaaliyeed markaan ka shiraynay arrinta muqdisho laba arrinba waa isku soo qaadnay sidaa bannaanbaxyada nabadeed dhaqanka culimada siyaasiyiinta aan shir la galno in aan bilowno shirar nabadeed waxaan jeclahay ayuu yidhi in aan baarlamaanka walaalaheena aan ka bilowno arrintaasi oo aan idinka codsannay ayuu yidhi xildhibaan dhuxulow master dhuxulow ayaa sheegay in maqaamka muqdisho la siiyo ugu yaraan 13 senator oo soo jeediyey xildhibaan mahadsalaad islamarkaasina uu ku taageersan yahay in 13 senator ay hesho maqaamka magaalada muqdisho ugu dambeyntii xildhibaan mustafa dhuxulow ayaa ka codsaday baarlamaanka soomaaliya in ay ka taageeraan arrintani waxaana uun sheegay in xildhibaanada in muqdisho ay tahay magaalo soomaaliyeed asagoo rajo ka muujiyey in xildhibaanada ay u heliyaan oo ay garab istaagaan isla maqaamka muqdisho oo uu meel maro islamarkaasina la doonayo in gebi ahaanba magaalada muqdisho ay yeelato 13 senator ee aqalka sare dhinaca kale xog xasaasiya wasiirka gaashaanninka oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha wasaaradda islamarkaasna lagu magacaabo jihaan sida ay ogaatay calansida media wasiirka gaashaanninka soomaaliya xasan cali maxamed amar dambe ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda marwo jihaan cabdulaahi xasan warqad shaqada loogu joojinayo agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaanniga ayaa shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka gaashaanniga sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan wasaaradda wasiirka ayaa agaasimaha guud ee shaqada laga joojiyo ku eedeeyey takrifal awoodeed iyo wax isdabamarin iyo in xagaldaacin la xiriirta arrimaha dib u habeynta ciidamada inkastoo aan wax caddayna uu soo soo bandhigin wasiirka islamarkaasina warar hoose ay sheegayaan in gabadhaasi uu dagaal hoose kala dhexeeyey xafiiska ra-iisul wasaare kheyre jihaan cabdulaahi ayaa la sheegayaa inay tahay gabar shaqo wanaagsan oo isbeddel weyn oo wanaagsan ku samaysay howlaha wasaaradda muddadii ay xilka haysay waxaana shaqo joojin ay noqotay mid lama filaana islamarkaasina aad loola yaabay horey waxaa u jiray khilaaf kala dhexeeya ama khilaaf xooggan oo kala dhexeeya jihaan iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare kheyre mana cadda in shaqo joojinta ay arrintaasi ku lug leedahay iyo in kale warar kale ayaa sheegaya in xilka laga qaaday jihaan loo dhiibay nin lagu magacaabo cabdi baaruud oo dowladda u qaabilsan taageerada afka ah islamarkaasina aada u isticmaala twitterka halka oo marna uu ka difaaco marna ka taageero xukuumadda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee gabar aada u shaqaysay islamarkaasina usoo dhabar adeegtay diiwaangelinta ciidamada qaranka islamarkaasina in muddo ah hawsheeda ku jirtay ayaa iminka waxaa lagu bedelay nin hadal keliya ku qora twitterka islamarkaasina ka difaaca run iyo beenba halkaasi ka sheega islamarkaasina garab istaaga dowladda si kastaba ahaatee arrintani ayaana la ogeyn inuu ka dambeeyay xafiiska ra-iisul wasaare kheyr maadaama xubno halkaasi ka tirsan ay dagaal xooggan oo kala dhexeeyey si kastaba ahaatee wasiirka ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba xilka ka qaaday islamarkaasina ku bedelay ninka twitterka ku taageero dowladda federaalka soomaaliya
maanta ayaa loo gudbiyey mooshin xooggan golaha shacabka federaalka Soomaaliya, isla markaasina 130 xildhibaan ay ku saxiixan yihiin mooshinkaas oo ah in 13 sanatar ay helaan aqalka sare ay ka helaan gobolka Banaadir halkii awal iyo 7 qofood. Si kastaba ha ahaatee, dadka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo gobolka Banaadir ayaa si weyn ugu hor yimid 7 sanatar ee hore loo iclaamiyey, isla markaasina iminka la doonayo in 13 laga dhigo. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa loo gudbiyey mooshin xasaasi ah oo ku saabsan kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir, isla markaasina dabada ay ka riixayaan rag caan ah iyo xildhibaano u badan. Mooshinka loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa lagu dalbaday in kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir la gaarsiiyo ilaa 13 sanatar, maadaama lala mid dhigayo gobollada dalka kale ama maamul goboleedyada. Mooshinka ayaa waxaa saxiixay ilaa 130 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha loo gudbiyey asiga oo saxiixan, isla markaasina 130 ay yihiin. Xildhibaanada mooshinka gudbiya ayaa ku doodayay inay lagama maarmaan tahay in gobolka Banaadir uu helo saami la mid ah kuwa maamul goboleedyada, maadaama Muqdisho ay tahay caasimada dalka, isla markaasina 3 milyan in ka badan ay ku nooshahay. Dhowaan ayaa la filayaa in baarlamaanka uu cod u qaado mooshinka, waxaana jira olole xooggan oo iska soo horjeeda oo ku saabsan mooshinkaasi, waxaana la saadaalinayaa in la saxiixi doono maadaama xildhibaanada mooshinka gudbiyey ay wadaan dadaallo xooggan, isla markaasina ay tafaha u xirteen in halkaasi ay guulka gaaraan. Gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay matalaad ku yeelan doono aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay ogaatay ama sida ay go'aamiyeen guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan oo ka kooban 14 xubnood ayaa go'aamiyey in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 7 xubnood, waxaana ka hor imaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir, taasoo keentay in mooshinka maanta la gudbiyey isla markaasina la doonayo in halkaasi 13 laga dhigo. Si kastaba ha ahaatee, haddii laga soo horjeesto, xataa waxay haystaan 130 xildhibaan oo saxiixan, maadaama koorumka uu aad u buuxsamin oo isla markaasina in ka yar 200 oo xildhibaan ay xaadir tahay. 130 hadday saxiixeenna waxaa qasab noqonaysa in halkaasi ay ku guuleystaan, laakiin haddii oo xildhibaanada wada dhammaystiran ay yimaadaan 130 haddii ay kasoo horjeesato, halkaasi ayuu ku buriyaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay aqlibeed ayay maanta ku heleen, isla markaasina 130 inta soo hartana aad ayay u yar tahay. Xildhibaanada oo 5 biri lasoo dhaafay si xiriir u kulmiyey ayaa laga yaabaa in ay u saxiixaan gobolka Banaadir in 13 sanatar ay ku yeeshaan aqalka sare. Dhinaca kale, wafdi ka socday DSS oo soo gaaray magaalada Beledweyne iyo Waawaan halkaasi ka socota, wafdi ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo oo hada halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka yimid magaalada Feerfeer oo ay u tageen guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hir Shabeelle iyo kan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xalinta colaad Beeleed halkaasi ka jiray, ayaa waxaa Beledweyne ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa markii ugu horreysay oo wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeelle uu socdaal ku gaaro Beledweyne si loo dhammaystiro xiisadda ka taagan waqooyiga gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdigani ayaa waxa ay kulan la qaadan doonaan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, isla markaasina ka wada hadli doonaan ugaaska beesha xawaadan ay la kulmi doonaan, ayagoo halkaasi ka wada hadli doona colaadda in badan soo laalaabatay maadaama mararkii u dambeeyey halkaasi dad beeraley ah halkaasi ay lagu dilay, halka kale qaar kalena ay ayagana wax dileen. Si kastaba ha ahaatee, in muddo ah ayaa halkaasi laysku dilayay, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro deegaanadii lagu dagaalamayey. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo magacaabay taliyayaasha ciidamada badda iyo dhulka Soomaaliya asigoona kala bedelay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay sarreeya guuto Cabdixaamid Maxamed Dirir oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda. Waxaa isla wareegtada kale loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeya guuto Cabaas Amiin Cali oo isaguna hore u ahaa taliyaha ciidanka badda xoogga Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashadooda iyo in ay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka, waxa uuna u rajeeyey Eebbe inuu u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee hor yaalla, isla markaasina indhaha Soomaaliyeed ay wada eegayaan, maadaama badda la doonayo ciidamada badda in ay soo celiyaan sharaftii ciidamadii baddii ee Soomaaliya. Sidoo kale, ciidamada lugta ayaa la doonayaa in gebi ahaanbay cagta ay mariyaan ururka Al-Shabaab.
wareegtooyinka madaxweynaha oo salka ku haya dadaalada joogtada ahi ee sare u qaadista amniga iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ayaa soo baxday talaado marka ay tahay taariikhduna ay ku beegneed 23 Juun 2020, waxa ayna ku dhaqangelaysaa faafinta rasmiga ah, islamarkaasina madaxweyne farmaajo marka uu soo saaray islamarkaasina saxiixay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa la leeyahay waa ay ka go'an tahay in uu xoojiyo ciidamada lugta iyo ciidamada badda, islamarkaasina uu doonayo in sharaftii Soomaaliya dib u soo celiyo.